بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا ونكسن داو ضيال كسور دوا هذا برنامج كيني دب كهذا برنامج كدب كهذا الغيب تون وحن كذا هاللي دونا مدحوينها الدولة جبلات كجل مدق أحمد عبدي كارية قورقور يين إنه يجي دونا كروكيع وسميي أمان الله هذا كروكيع سياسدات وسميي يوليبا خاصة دع سياسدات مع المهن تضبطن أو صومالي ذا كم بدي أيام من سيهين إن وسميي سيدان الله سعونا شركة دو سمرهب وحا قوشة دا ديگه قل مدو قارهان مدحوين أحمد عبدي كارية قورقور او يساقو عصبان مدو كوبان حلقة دولت قبلات كاسي هاي هاي شاية دادك صوماليات ان طوضة بدن وحا يو عركيين ان ويهي هاليه وصوبح اي امد صوماليات قارهان امد رهير قل مدو اسكونا وادي كرا اسلام مركاسينا اسوكيني كرا ساملي دا سياسة دا استيدن خلافات كو اوهريي shirki du samareeb wan waxa isugu yimid madaxda dawlad goboleedyada dalka Soomaaliya dhamaantood ama shanta madaxweyne maamul goboleed waxaana ka soo baxay ifafaale aad u wanaagsan iyadoo waliba dibcaha ugu wanaagsan uu qaatay madaxweyne Ahmed Abdi Kaariye Qoor-Qoor shirki du samareeb laba sidoo kale Ahmed Abdi Kaariye waxa loo arkayay in uu dhaxdhaxaad ka yahay ismaandhaafka siyaasadeed ee ka dhaxay qaar ka mid ah dawlad goboleedyada dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxtooyadiisa ayuu isugu keenay iyagoo isdiidan gaar ahaan Jubbaland, Puntland iyo waliba Maxamed Abdullahi Farmaajo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya kulan gooni gooni ah oo ay yeesheen saddexdaas hoggaamiye iyo waliba guud ahaan madaxdii halkaas ku sugnayd oo toddoba xubnood markaas ka koobnayd shanta madaxweyne maamul goboleed madaxweynaha jamhuuriyadda iyo waliba ra'iisul wasaare hore ee qaranka Soomaaliya Xasan Cali Khayre kadib waxaa la qabtay shirki loo dhanaa ee dhusamareeb laba oo ay khudbada ka jeediyeen madaxda kala duwan ee halkaasii iyagu xaadirka ku aha madaxweyne Farmaajo oo shirkaasi khudbad dheer ka jeediyay waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah inuu dib ugu noqon doono magaalada Muqdisho isla markaana baarlamaanka Soomaaliya uu ku celin doono talada uu dhusamareeb laba ka soo baxday shirkaasi markii uu qabsomay sidoo kale waxa kursi ka cayay dibcihii siyaasadeed ee uu watay Ahmed Abdi Kaariye Qoor-Qoor oo ah madaxweynaha dawlad goboleedkaasi Galmudug hayeeshay madaxweyne Farmaajo markii uu ku laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya durbadiiba waxa la riday xukuumadii Xasan Cali Khayre iyadoo waliba Xasan Cali Khayre oo ahaa ra'iisul wasaarihii qaranka keligii meesha laga dhex saaray xukuumadii iyo ra'iisul wasaare ku xigeenkiina wali ay iyagu shaqadii sii wadaan arintaasi markay dhacday Ahmed Abdi Kaariye madaxweynaha Galmudug waxa uu duulay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya barnaamijyo hore ayaana kaga hadlay qorshaha uu halkaas u tagay iyo waliba waxyaabaha ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hayeeshe markii uu muddo ku sugnay magaalada Muqdisho waxa uu duulay waddanka Turkiga halkaasi oo uu kulamo kula qaatay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee halkaasii ku sugan muddo uu halkaasii ku sugnaa kadibna waxa uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho oo uu soo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug halkaasi waxa 15kii bishan gaaray madax kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweynaha Koonfur Galbeed madaxweynaha Hirshabeelle iyo waliba madaxweyne Ahmed Abdi Kaariye oo isagu ahaa qofkii gogoshu ay u taalay si walba yahaataba waxaan iyagu halkaasii tagin labada madaxweyne maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland waxaan eegi doonaa shirki jaraa'id ee uu qabtay Ahmed Abdi Kaariye iyo waliba maalmahan oo aynu ku sugannahay lana sheegay in loo fadhiyo shirki dhusamareeb saddex saameyntiisii siyaasadeed iyo dhibcihii siyaasadeed ee maalinba maalinta ka dambeysay Ahmed Abdi Kaariye kor u socotay haatan xaggee maraysaa waxaa ila jooga Jaamac Galad jaamacuhu intaasii hordhacbay ahayd aan ka soo sheekeeyey Ahmed Abdi Kaariye waxyaabaha aan soo sheegay buu soo maray haatan oo la joogo bal waxaad miisaanka saartaa dhibcihiisii siyaasadeed horay kor bay ugu socdeen weli ma kor bay u sii socdaan mise waxba isbedelay maya tan iyo maalinkii uu Muqdisho maaragtay xagga iyo Turkiga ka aaday hoos bay u socdeen way tan iyo markii uu ka baxay maxaan ku dhahay Muqdisho ee aadan cadde intuu kasii dhoofay uu halka iyo Turkiga Istanbul tagay ilaa soo noqoshadiisii ilaa kulaabashadiisii meesha la yiraahdo Dhuusamareeb hoos u dhac dhinaca siyaasadda ah yaa jiray sababtoo ah yacni ama waxa aan sidaa u leeyahay ama sababta aan saa u leeyahay waxa ay tahay madaxweyne Ahmed Abdi Kaariye Qoor-Qoor markii magaalada Muqdisho uu tagay halkaasi uu ka bilaabay kulamada kala duwan ee uu la yeelanayay
إن مسؤولين الدولة الفدرالية دين عيادة هذا يصيروا كله سياسيين تكل دون عنك معارض يا محافظ با يصيروا كله هجاميات شرطان كيو أدو شركة بيش مدلولة وكقب قال إيو أري ما هالصورة مركي وأنت وكوجد تري وحوي وحنو كهذا إنه إنه سجع عرضت كوجد تبين إني كل ما قر سعودية أو جرب سعودي كل ما لاسي أو أها كل ما دير رسمي كهيد وماشي وتجي وحين شيغني ان ترك صدح قور اي كلمين مدحوين محمد عبد الله فرماجو احمد عبد الكاري قور مدحوينها قلمدوق يو نيكلي لا فهد حاج ياسين او اسماء اغاسمها ياسين حجدا اه او اغاسمها نسوغدا يو سردون قرنكا سومااليد يعني صدح لاس كلمدي اي اسلا قاتين وحانو كو شيغني ان لو دري نيكلي يراهدو احمد عبد الكاري قور إن قاتو رزل وزارة من سوت يعني إنه نقول يا رزل وزارة أما إنه كان سو نك نقول يا رزل وزارة الصومالية ونا كسر داعية أرين تاسي قيبها كلا جارهان بنتلان يتشبلان أرين تاسي هشيس كلا جلي يوحيابه الإسلام مرتجي أو مع سامي العقد وكتشلو يا مشاريع لو فلين يتشبلان يا بنتلان أو أي تاسي سو إنه كسر داعية iyo sidoo kale maxaan ku dhahay to cid walba oo marka diidanayd dib u dhigista doorashada Soomaaliya iyo in villa Soomaaliya waxa ay rabto oo hirgalo yaani cid kasto oo diidanayd wixii uu kula macaamil lahaa oo ku soo jiidan lahaa iyadana bedel loo soo dhigay waynu soo gudbinay arintaas waliba way markay nu sheegayna waxaanu nidi arintaasi wuu aqbalay wuu qaatay wuxuu la xiriiray labadii dhinacba halkaas ayay ku kala boodeen marka Jubaland iyo Puntland iyo ninkii yahay أحمد عبد الكاري قور إن كل ما كله أو حاجة لي وليا شيء أما بقى كل ما وسير رسمي وليا شيء سفير كقدر فديوس يعني مجرد شيء عاصمة ذلك الصومالية كل كاس وحقيب كأها أو كقيب قالي إن مثل هذا فهد حاج ياسين فهد ياسين حاج داهر ميالها يا كقيب قالي إن سردوانك iyo qoliyahan ma aragtay xog ururinta iyo ka shaqeeya dabagalku way la socdeen xogta say tahay baa loo helay halkaas waxba lagaga heshiyay soo agar halkaas waxba lagaga heshiyay waxyabaha lagu heshiyay waxa kamid aha ama baa ma aragtay si toos ah hadii aan u carow dhawno in wali diyaar loo leeyahay in uu ma aragtay ama baa diyaar ay tahay inuu isagu keensanayo ninka la yiraahdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ninka noqonaya en lacago tira badan oo lagu bixinayo maamulada oo isagu uu ku hawlgalayo iyadoo sidoo kale badal loo soo dhigay arintaas markii ay soo baxday xogtaasi markii ay soo baxday Jubaland iyo Puntland muskay dabada la galeen reefs bay galeen ha cidda kaliya ee waxaasoo dadaala loo marayay ee waxaasoo ballanqaada loo siinayay ee waxaasoo maaragtay kulan ah loo maaragtay la isugu imaanayay ee isaga loogu soo bandhigay wax walba ee isaga looga dhigay furaha waxa ay labada maamul inuu soo xirgeliyo sababtoo ah wuxuu u muuqday amaba uu ahaa shakhsi ku haboon shakhsigi markii ay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ka biyadiideen baaqisi ay isaga baaqisi yeeleen ee ay dhusamareeb ugu tageen ayuu ahaa sawo oo marka sumcadaas iyo sharaftaas iyo maaragtay kalsoonidaas ka haysta guud ahaan ba qaybaha kala duwan ee siyaasadda dalka Soomaaliya ayay qoladii filla Soomaaliya marka isaga waxay ka dhigatay uu isticmaashay kiyaawe ingiriis taasina waxay ahayd qorshe isaga sumcada lagaga dilayay oo la doonayay in lagaga dhigo waxaan ku dhahay to mid kamida shakhsiyaadka madidinka u noqonaya in villa Soomaaliya marka inuu dhinac ka soo jeedsado haa inuu dhinac ka soo jeedsado oo isaga nimankaas ay ka nimankan way isku xinaan moogta inuu xaqooda u baydho waxba kuma ahayn marka si iyaga loo kala shaki galiyo ayaa waxan oo dhan loo soo bandhigay sababtoo ah isagii oo xambaarsan mashaariic iyo adduun iyo dhaqaale iyo balaayo ayna kuwan waligood ba arkin umbu nimankii la hadlay waxa salli dawaba filadii oo sidaydii ah في الذي سيك صنع بعض ها أي وهاي مركي والله هذا يعني وما بهاش يوصل هذه وريه بلوك هذه بعد إسحار هل كان مركي وحي كبل لو ذي مركي وهل كان تجي وهل كان يتركي جاء ذي وحويان سجى يقول يهن شو بلان يلي هذا بنتلان وحوي مفي عنين حرير كذا مفي عنين
مركو تركي قادة ها حلو نيو هدي عاد نقونيسو قور كي هوري ايه انو قرني ني ايه انو اتقني ايه انو شرفني ايه انو كرامي ني ايه انو عزيق اوهي ني هدي آتهي واسحبه لوا كوي ماني نابلي بناهن كاتاقنو هدي سي آتهي حبن كمي ده فيلا صوماليا او محاقو لاداتو ورقبيه فيلا صوماليا يا عرقتيني فيلا صوماليا حن بارسان انو فيلا صوماليا ووحن اسكو ديدن هاي باتيرا waxa aan isku diidanahay adiga waxba kama qaban kartid hawlku taalana ma aha anaga ka wada hadlayna adigana galama hadli kartid adu danahaaga ka hadal laakiin danaha filla Soomaaliya iyo anaga naga dhaxeeya totri ba adiga wax ku yaal maxaa ka qosayaa maxaa ka socda filla Soomaaliya kana iyo arintan ba kana iyo kan iyo waxa jooji wala adiga wixii ka qoseeya filla Soomaaliya kala hadal anaga wixii naga qoseeyay ama wixii aan isku haynana anaga ka wada hadlayna marka ka dhaxbaxbalay anaga iyo filla Soomaaliya arimaha naga dhaxeeya ka dhaxbax dhaxdhaxaad noqo gogashaadi iyo hawshaadi diyaarso idinka oo maxaan ku yahay sidii aynu isku ogeyna halka aan isugu imaanno qorqor dabinkii la rabay bu dalq yiri marka Soomaali garan halkaas shacabkii Soomaaliyeed iyo gaar ahaan siyaasiyiintii iyo indheer garadkii reer Galmudug iyo aqoonyahankii way kala hadleen waa laga hadlay waxa la yiri yahow hoggaamiye tahay madaxweyne tahay umad dhan baad mataleysa magac caadi wada taafiiri gogoshaada dhigay adaa dadkan isugu yeeray qaab Soomaalinimo ku soco wajigii aad wax ku bilowday ee aad tiri jiir iyo bisad baan rabaa inaan qol ku wada hayo oo aan maxaan ku idhaahdaa isugu keeno aan waliba ku heshiisiyo dariiqii ku socaalay laakiin aragtidan filla Soomaali ee aad maaragtay adigu aad turjubaanka ka tahay maya arintii dad badan bay runtii isaga hor yimaadeen shirkii adu waati wixii la socday waati meesha la tagay meesha markii la tagay shacabkii reer dhuusa mareebeed iyo guud ahaan ba aqoonyahankii iyo waxgaradkii reer Galmudug ee awl hore heelana ee Soomaalinimadu ay ka dhabka ahayd markii ay arkeen isbeddelka ku yimid madaxweyne Ahmed Abdi Kaariye Qoor-Qoor iyo in qaabkii iyo qorshihii Galmudug wixii ay dejisay aanu ugu soconin iyagina dib bay rifas Ya ugalen ha hay dhacday in shirki markii la isugu tagay oo saddexdi madaxweyne iyo maxan ku yiraahdaayto gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markii meesha la isugu tagay yacni inay iyagu ka hadlaan oo marna ay dhahan gudigi oo kale hadla marna iyagu ay hadlaan mooyaane inaan lala basuxunin oo maxaan ku yiraahdaa inta shirkiiba uu noqday shir yaani aan wax xiisa iyo wax xamaasad iyo waxba yaraatay ee yaani in meesha hadda shir waa shirki waa furmay un baa lagu yeli laakiin cid ma furmale taa waxa meesha tema maxay isu sheegi yaani waa isku aragti iyo isku siyaasad isku meel bay ka duulayaan shir markii la qabanayana waxa isugu yimaada dad kala aragti oo wax ka doodaya oo la rabo aragtidaas iyo khilaafkaas ka dhaxeeyahay in meesha lagaga saaro oo dhinac la isugu raaco laakiin intii isku aragtida ahayd ee isku fikirka ahayd hadday meesha isugu tagtay maxay isu sheegi yacni shirkan wax hadda uu soo kordhiyay haba yaraatay oo wanaag ah ma jirto wax uu sii hadlayo mooyaane way arrintaas waa wixii hore soo dhacay hadda la yimid shirkii waa la joogaa shan nin baa meesha joogta ama shan madaxweyne aanu idhaahdo afar madaxweyne iyo gudoomiyihii gobolka Banaadir oo isagu shirarkii hore ka maqnaa yaa hadda meeshii wada joogta iyadoo halka la wada joogo isha lagu hayay Ahmed iyo Dani ma tagi doonaan waxaa saxaafadda soo hor istaagay Ahmed Cabdikaariye bal hadalkii Ahmed Cabdikaariye iyo waxa uu u dhimay mustaqbalkiisa siyaasadeed ee dhankan dhaxdhaxaadnimada haye taab shirkaas jiraad wuxuu ahaa yani habadii u dambeysay oo isku dhuftay ninkii leeyahay Ahmed Cabdikaariye Qoor-Qoor shirka jiraad ee uu qabtay ee uu ku yiri shirkii waa furan yahay ee haddana noo imaada waxaad moodaa shirkaas madaxweynuhu inuusan ka fiirsanin inuu ahaa istoogasho siyaasadeed yaan ku macnayn karaa anigu okay ma isaga sameeyay soo aragtay siyaasadeed taa kulli maad wax la isla gaaray bay ahayd wax isaga fikri aragtay isaga ka yimid
ما يسنا هاي إنه شركي بيكسب بحذاء واللي ما دام أذى قد أي كوت هاي جوجش أذو أذ إكتي وأذو أذ مرتقات كلا هيد وأنا باق درتوا مدة سوماليتنا أذ أشياء تشركي إنه فرمي ده شركي هديبة أو فرمي محو غيرني أحمد مدربي الدنيا وياي بفرتين به شر أذى كأقربستين وأذ فرتين وأذ كدو ديسان وأجندي سنمن كلب أجن أن كارد دودين أو أن كرة قاضنين أو أن وحل لقد دود يبقى أن وحبك كل هين كاري إما وسيدي محمد كده هذايته عن تلاقي موقت مركي حوله لقد جيت كفولة بلي موقت كل ديوك ها جيت كفولة سو جيت كوسارين هي وسارين هي وسارين هي وسارين هي هذا ككلاء غير كوا عراشة وحيالها للتورتوري يو وحبي قاد قاتان وأظن نافك مركا أودن بيس الله فها سواء هري أم فين كلا هين قلب قلبك غزي يو أنتو قالوا ميد دكسي يا قلبه قلبه عارم ميد قالوا سكت جا سواء غير شركي وان فرناي أشديه سيانا قرشي سنة أنا كده أنا قرناي أنا قور عني أنا محن كده هذا تكو قديني كارا مرك يدين كنوع ما مرك واحد أما يصنعه تبقى واحد مارك تي فكر سياسي وكوه هذا أما مارك تي مارك تنو إنه سياسي أو ومطلن هجامين ومطلن صور فريستا ما هين واحد هاي دينو ده شركي ما نافرنن شركة سنة يدين كو يدين حيرين يهاي ورا اللي يالو لبا متكيالا شركي إما هذا ونسكو قيني عدايست او مساس عنا دها وانا دي كتشان اينا اي لكن شركي وافرانا انو وصوا بيرا وارن عجيب وحي اهل استوغشا سياسيات بها هاي وي سواء اقران بحاد ارنتها سينا رنتي وحي كانتي كلفوغان شو سياسيات او هورله ايا حتى شعب كي ري قلمدو قارهان اقون يهان كي يوهو قامياشي سياسات دا يوهو قان كي دقان كي اي قلمدو يا كولا عروضي wasiirada madaxweyne qorqor qaar kamid waxa la leeyahay arintan way ka wasiirada ma saddex meelood laba markii la dhigo maamulki galmudug iyo dawladda galmudug way ka soo horjeesteen arinkaas laakiin hormuud bay leeyihiin waxa hormuud uu wasiirka dakadaha iyo wasiirka amniga dawlad goboleedka galmudug runtii dalal badan baan u galay in aan maxaa ku dhahdaa dadka la hadashino laakiin way noo suuroobi wayday oo ha in ay martay nala hadlaan oo ay aragtidooda cabiraan laakiin mowqif cad bay ka qaateen sababta galmudug waxay aan ku noqotay dhexdhexaadnimo iyo inay isu keento Soomaali oo ay noqoto madasha Soomaali mideeyneysa ee dib u yagleeyneysa maxaan ku ilaahday to hoggaaminta dalka Soomaaliya ee kala aragtida duwanaanshaha siyaasadeed uu hareeyay iyo isu keentay Soomaali oo dhanba u darbanay Soomaali oo dhanba u ducaysay dhamaan mucaarado dhanba isugu yimid in alaaliyo intii is diidaneed ba isugu timid halkaas galmudug waxay ka heshay dhibca siyaasadeed oo aan caadi ahayn si lama filaan ah ayaa dhibcihii iyo karaamadii iyo sharafkii iyo maxaan ku dhahay meeqaamkii siyaasadeed ee galmudug ay shacabka Soomaaliyeed muddada kooban kaga kasbatay hormuudkana uu ahaa Ahmed Abdi Kaari Qoor-Qoor ayay hadana saacado gudahood ay ku toogatay ama uu ku toogtay hoggaankii galmudug Soomaali garan arintani marka waxa weeye waa arin يعني سوين وجيجشي درينكا وشعب وي رجل مدوك يهجان كود السياسي قاعد ملحوين أحمد عبد الكريم قرقرنا تبغى حد ما قال آه نبغى حد ما قال ها هل كاسو كل مية فرصة بدن أو سياسة ذات أوكي حقيقة لا جه هذا يو سيدي شرعي وها ما أنت معها ها بين اللي سو شيء ما هي أوكي وربع شيء ينو الصعد مجال هذا جرو وهل كاس كلاس وكل مدونه نكل إلى دني ها. سي شركة إماتن كيسة ووقن عيو أحمد سوى وبكسو مغني هاي جودها ودنك أرينا بحاجة جر إن أنا حالة تجار دمبي يا مسؤولين كسو عن مجال هذا لوسا مرهب وأنا ما أرتي هالك هذا أنا كم جعابين يلا حرير يا ها يا إي وركاس حكت هاي إن وقالن كهراء وعمرك وحالة بحسو بحي أما برقذي أي صورة قلتها إنه ما رحت وكعتيمه مجال هذا جروي سي ومدحوينة إن سعيد عبد الله الدني وقصو قن عيو إن وصو حاضر وشركة وشركة يمادو رنتي إن أرنتاسي وحياة هيد أرن هالكاس حكت إذا إن جسو قاعد قار كم إذا ورباهين تصو معرضنا ويباهي سيب ويقري سي إن أرنتاسي أرن شفتي أهل لكن يسبدل بايميد لا يهدا يسبدل كيميد باقة شذا إن مدحوينا قرقر سعد الكل اللي في ليه إنه كتر جو مجال هذا جروي أنا ما حقيت شنكره لنا حكيم مرنا حكيم جروي مو حكيم سل روسا مرحب ما يسجس بدري مسويه هراء إن روش يجي هيبا يا مارت يا وحله بقى هين إن سيدوني بقى هاتو وركاسي هو تري مسؤول سر أو كتر زملائه ما عمل كجل مدق أيام حكتها سي مارت نلوه ذا جي ما أنا باهن ما أنا شيء هذا كهر لكن قار كم يدور باهن تصوم عليه
ayaa baahiyay oo iyagu maaragtay sheegay marka ala ayti hal socdaalkaasi wuu baaqday hadii uu jiray hadii uu sa jirin deemaba uu sa jirin hadii uu jirayna wuu baaqday laakiin anuu hadda ma garanayo ama ma maaratay yaani maskaxdu aqliga fayo ma qaadan karo shir bank shirki wuu socdaa waan soo kaxaynaya hadana wax rag loola taga ma aad baad maadan wuu socdaa ina keen kaala igara soo qayb gal tamaama waxni weyn uu ku fakaro oo uu maaratay qalbigiisa ugu dambeyn ugu dambeyn soo dhacma waxni weyn loola tagana ma aha jaamacu ugu dambeyntii maxaad is leedahay shirkan uu ka soo bixi doona ahmed yedeni ma iman doonaan haday iman waayaan iyagaa haday iman waayaan shirkan ma noqon doonaa shir mustaqbal iyo shaqo wax ka soo bax maalinkii u horeysay ee meesha ay tageen ee la yiri maxaan ku yiraahdaayto shirkii baa furmaya yaan ka hadalayba mar kale haddaan ku celinana shirkani waa shimbiraya oo heesa in is ogol baa joogtay maxay isu sheegi ka reeb odawaare ka reeb maxay abdi waare ka reeb soo agara afarta kale inta kale waa isku mowqif madaxweyne farmaajo madaxweyne qoor-qoor madaxweyne cabdicasiis iyo cumar finish iyo cumar finish waa kelmadda uu farmaajo dhaho yaa xadiis u ah hadduu dhaho waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo cod ahaan qabanaynaa oran karaa waa qabanaynaa oran karaa waa laba dhinaca iyo saddex dhinaca oo qoor-qoor iyo waar inay israacsan yihin maya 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 haddii fikir ka duwan fikirka madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu qabo ninka la yidhaahdo axmed cabdi kaariya qoor-qoor markii uu ka yimid meesha la yidhaahdo turkiga iyo wuxuu ku dhawaaqi lahaa shirki inuu dib u dhacay sabab idhe shirka qorshuhu wuxuu ahaa in muddo maalmo kooban ah saddex maalmood ama afar maalmood gudahooda in guddiga farsamada lagu soo magacaabo dhammaan maamulada iyo dowladda federaalku ay kusoo magacaabaan in guddigu uu isugu taga magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedkahade yani waa qorshuhu sida wixii lagu heshiiyey baan ku sheegayaa in muddo afar maalmood gudahooda lagu magacaabo ay guddigu ku tagaan magaalada la yidhaahdo dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug halkaas in ay guddiyadu kaga doodaan maxaan ku dhahdaa qorshayaasha waxaa la fadhiisiyey aan dhammaysto ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda ra-iisul wasaaruhu oo uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayana ay kormeer joogta a ku hayso guddiga farsamada iyadoon ay maaragtay dusha kala soconayso ma faragelinayso kormeer inay ku hayso dusha kala socoto meesha kolba wax u marayaan kolba wixii laysku mari waayo ay talabixin ka dhiibtaan oo ay isku dayaan in la fududeeyo kadibna marka sababtaas ay tuu khayr waharay ha soomaada garan qorshuhu noocaasu ahaa madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo markuu tegey laadkii ugu horreeyey ee la qaaday wuxuu ku dhacay khayruu ku dhacay soomaa garan jubbaland iyo puntland waxay ahaayeen labadii maamul ee ugu horreeyey soo magacaabay guddiyada waxaa ku xigay hirshabeelle waxaa ku xigay axmed cabdikaariyo qoor-qoor isagoo guri xamara jooga kaga dhawaaqa sii magacaabay haa intuu shirarku u socdeen haddana kadibba dowladda federaalku soo magacaawday may garatay guddigii looma dirin meesha la dhihi jiray dhuusamareeb xamar imaa dalay mad xamar bay hore joogeen meeshiin baa xamar baad yaa kuwii goboladana xamar imaa dalay haa kuwii kale goboladana xamar imaa daa layidhi meeshii la rabay kuwa baydhabo inay ka tagaan meesha la yidhaahdo baydhabo ay ka aadaan dhuusamareeb kuwa kismaayona ay ka aadaan kismaayo dhuusamareeb ka aadaan yaa waxaa layidhi xamar imaada soomaa garan madaxweyne axmed cabdikaariyo qoor-qoor hawshiisiibuu watay ma uusan dhiirigelinin guddigii maadaama mas-uuliyaddu isaga ay saareen shirkan iyo howlihiisa oo dhanna uu isagu tunka u ritay dowladda federaalkuna ay ku dhawaaqday inay ku taageerayso waxay ahayd inuu yidhaahdo miisaaniyadoodii iyo qorshahoodii inta meel loo saaray in la yidhaahdo baxa taga meeshaas isaguna oo howlihiisa xamar wato turkigiisa iyo meeshii kale uu aadahayo uu aado kadibna markii guddigii oo halkaa jooga markuu xamar yimaado inuu transit ku sii maraa xamar ee uu dhuusamareeb tago guddigii uu la shiro uu yidhaahdo maxaad go-aamiseen maxaa markaa uu guddiga ka tala qaato uu markaasi sheego shirku hadduu dib u dhacayo iyo haddii uu xilligiisi ku qabsamo marka labada puntland iyo jubbaland xamar aadadii horeba way diideen way diideen haa xamar maxaan tegaynaa bay dhahay anagu guddiyadoodi marka kamaba qayb gelin ma kama qayb gelin madaxweyne axmed cabdikaariyo qoor-qoor markuu ka soo degay aeroboorka guddigii shirkii ugu horreysay ama kulankii ugu horreeyey isagaa la yeesha wuu hambaliyeeyey hawsha halkeedii bay ka soconaysaa guddigiina waa qabyo kulamadiina sii dardargeliyu yidhi guddigiina wuu hambaliyeeyey hadda jubbaland iyo puntland way ka maqan yihiin ogow guddigiina xamar bay joogaan guddi xamar bay joogaan haa
oo waxa maamulay wasiirka maxamed ku dhahdaayto dastuurka iyo la taliyaha madaxweynaha ya gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen u ah samada garan gudigii uu hambalyeeyay wax qabad fiican ba sameeyeen maxay qabteen kulankii ugu horeeyay ba adaa la qaatay adaa la qaatay ee waxa aad ku hambalyeeyayneysa ee ay qabteen balumada la wadaag araayada xal marka waxa ay markuu meeshaay markuu halka yimaado meesha uu ka hambalyeeynaayo gudiga intuu la shiro oo dhageysto warbixintooda iyo caqabadaha ku hor gudban inuu dhaho soo sidan ma aha waxa aynu doonayno waa masiirki qaranka Soomaaliyeed ee mustaqbalka dhow sidii aanu ku hagi lahayn Soomaaha muddo 15 cashaa inaan dib u dhigno shirka ay la qumashay 15 ka cashana idinku aad ka baaraan degtaan waxaan ku ilaahday to hawsha xubnihii ka maqnaana xubnihii idin ka maqnaana ay meesha tagaan oo ugu baaqo Jubaland ay buundaan si degdeg ah inay xubnahoodii isaga haadiriyaan meesha la yiraahdo oo samareeb ay isaga haadiriyaan kuwana u dhaho baxa shirkii leenu dib u dhacay uu sheego haas isaga mas'uul ka ah shirka shirka isaga mas'uul ka ah walaalayaal oo shirki arrimo farsamo ayaa jira ee shirki inoo ma qabsoomi kare waxba inoo furdaaminaynaa idinkuna soo dira kuwiinu soo dira waridinkuna shaqadiina qabsada samada garan xukuumadii okay. markaa idinku korjo laakiin ma aheyn dariiqii tabti madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo uu rabay ayuun bu maarat meeshii waa niman kala deeshayto waxaanu la kulanay sheekh shariif iyo يا حسن شيخ وين اس اركن بحتا اكو غدو فرسانو ها مركه دو سمريبت كان بحي دهدين عيد ولبا وانو لا شري عيد ولبا وانو شرينه او شريف واي واي تو يو واي جامعو قرقر و خينو شغي مدحوين احمد عبد الكاريه ان شركه فرمي هذا شركه حق مريا سي ابو الدين النتا ادد ما سنت هاي شركه ساريه هي مركه لغا سدش ادد ما سنت جامعو واي هي داوده يلا القا كوجو جينا برنامج كو نو دهرادي تاني كلان دم فيها من الله